macallimiin du'a farsana si mutadawacnimada ku dhigayay dugsiga hoose dhexe ee Gumbuur School ee degmada Garadag isla markaana muddo 5 bilood oo mushaharka ka bixinayay mulkiilaha shirkadda xabkaha Frank ee aslimayd ee Barkad Jibriil ayaa haatan mahad celiyay shirkadda isla markaana tilmaamay inay haatan ka dhamaatay 5 bilood isla markaana wax mushahar aan weli soo gaarin baahiduna ay halkeedii tahay iyagoo ka codsaday mulkiilaha shirkadda xabkaha Frank Barkad Jibriil mar labaad dib u soo eego macallimiinta maadaama aan weli soo gaarin wax mushahar waa kuwan macallimiinta oo ka hadlaya arrinka magacaygu waa Cabdikariim Salaad Jaamac kamid ah macallimiinta voluntary ku dhigta dugsiga hoose dhexe degmada Garadag kuna dhigaysay in muddo ilaa 5 sanadood kana mid ah ardaydii ay tababartay keer 2015 jaamacadda Burco ay ku tababartay aniga iyo macallimad kale oo iminka iskuulka hawlgasha waxaan halkan kala hadlayaa ama barnaamijkaygu uu daaran yahay gudoomiyaha shirkadda aslimayd Barkad Jibriil Xasan oo muddo 5 bilood noogu deeqay aniga iyo 4 macallin oo kale mushahar laga soo bilaabay bishii koowaad ilaa bishii 6aad waxaan leeyahay gudoomiye waad ku maasan tahay mushaharkii aad nasiinaysay laakiin mushaharkii wuxuu naga ekaa bishii 6aad uu naga ekaa horena voluntary waan ugu dhiganay iminkana voluntary baan ku dhigaynaa taana waxaad nagu siisay markii aad aragtay baahiyaadka aan u qabno iyo baahiyaadka bulshada reer Garadag ay u qabto waxbarashada iyo baahida ardayda maxay tahay dadka abaaruhu saameeyeen ee faraha badan ee 500 gaaraysa ee gari ka daba aan u dhigno iskuulka markii aad aragtay ayaad nagu siisay waxaan leenahay iminkana gudoomiye Maxamed Xuseen waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta waxaan halkan uga mahad celinayaa sida macallinku sheegay waxaan ka mid ahay macallimiinta voluntary inta badan ku shaqeynayay maxay tahay ilaa ka kooban ilaa ugu yaraan 5 macallin baahiyaadka iyo duruufaadka markii shirkadda aslimayd gudoomiyaha aslimayd aad baan ugu mahad celinayaa ilaahay baa mahadlay mar labaadna isagoo mahad celinaynaa waxaan ku codsanaynaa aanu leeyahay noori bidgare ama kicil noogu samee hawshii quruxda badnayd ee aad ka geysatay degmada Garadag gaar ahaan waaxda waxbarashada dugsiga hoose dhexe muddadii 5 bilood ahayd mushaharkii aad nasiisay aanu ku dhowrinay ku rajo dhowrinay inay maxay tahay bayrolka dawladda ama maxay tahay shaqaaleyn dawladeed inay ku soo baxdo 5 bilood sida macallinkayga horeeyay uu sheegay 5 bilood ayay naga eekeen waxaan leenahay waa shirkad wadaniya oo muwaadiniinta dadkeeda iyo dalkeedaba qofkii wax gashadoon baa wax ku leh waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa haduu heli karo intaan maxay haytay dawladda bayrolka macallimiinta inta badan bila mushaar ku shaqeynayay soo saarayso ama dawladda waxu naga soo gaarayaan sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee wanaagsaneyd iminkana inaad noogu ribiid garayso noogu celisan maxay tahay gudoomiye Barkad gaarsiinay waxa kale oo inta ku daraya hadii jeeralo Soomaalidu waxay tiraahdaa dheeriga nin waliba wixii ku rito ayuu kala soo baxa aadan kuugu hayna abaal baa lagu hayaa macallimiinta kuugu haysa waaxda waxbarashada kuugu haysa degmada kuugu haysa maamulka kuugu haysa ugu yaraan 5 macallin baan nahay 5 bilood $2500 bay ahayd lacagtii ay shirkaddu ku deeqday macallimiinta waxay dareeysay shirkad muwaadiniin bay ahayd waa madar sare Garadag